golaha samata bixinta mucaaradka ayaa qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo culus kadib shirar saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo mustaqbalka hogaaminta ee dawladda federaalka. Shirkan oo ay hormuud u ahaayeen siyaasiyiin waaweyn isla markaana uu shir gudoominayay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray shir loogu baaqay in la qabto 20ka bishan Janaayo sanadka 2026 kaasi oo haddii uu fashilmo ay mucaaradku ku hanjabeen in ay qaadi doonaan tallaabooyin masiiri ah oo si toos ah u wiiqi kara jiritaanka Villa Soomaaliya. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in haddii aan la helin jawaab rasmi ah oo ka soo baxda madaxtooyada isla markaana aanu qabsoomin shirkaasi ay bilaabi doonaan soo xulista xildhibaano cusub iyo dhismaha dawlad kale oo laga garab dhisayo tan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo dalka gelin karta marxalad siyaasadeed oo halis ah. Kulan kale oo ay yeesheen xubnaha golaha kuna qabsoomay hab fogaan arag ah ayaa lagu dhisay guddiga xog ururinta iyo istiraatiijiyadda kaasi oo loo xil saaray in uu diyaariyo tallaabooyin iyo qorshe cad oo looga jawaabayo aamusnaanta Villa Soomaaliya sidoo kalena lagu go'aaminayo shuruudaha ay mucaaradku ku xirayaan ka qaybgalka shirka haddii ay Villa Soomaaliya dib u soo cusboonaysiiso baaqiisa. xogta la helayo ayaa muujinaysa in mucaaradku ay u arkaan in dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay xaalad go'doon siyaasadeed ah isla markaana ay ka baqayso wada hadal dhab ah oo lagu xallin karo khilaafka doorashooyinka dastuurka iyo maamulka awood qaybsiga dalka. Cadaadiskan sii kordhaya ayaa durba abuuray jawi hubanti la'aan siyaasadeed ah iyadoo indhaha lagu hayo tallaabada xigta ee ay Villa Soomaaliya ka qaadi doonto hanjabaadaha culus ee golaha samata bixinta kuwaasi oo u muuqda kuwa u diyaarsan inay dalka geliyaan weji cusub oo loolan siyaasadeed ah oo aan hore loo arag.